kulamada baarlamaanka in wax laga bedelo haday noqoto xilliga la iimaanayo sida ku qoran heerosaadka hadda la akhriyay in xilligaas la yimaado sidoo kale in la dhameeyo ajendayaasha maalintaas la galay waa in la keenaa hadii kooramkii uu buuxsami waayey inta timid oo waqtigooda soo horta waa in la sheegaa horta oo fadhiga ugu horreeya la yidhaahdaa intaasaa timid si loo ogaado dadkii aan waqtiga soo hurin ayagoo magaalada joogan ay dhici ka jiraysan imaanin walaalayaal xildhibaanada sharafta leh waxaan matalnaa waa shacbiga shacbigeenni xaalad adag uu marayaa duruufo aad iyo aad u adag baa dalkii ka jira dagaalaa socda khawaarijta lagula jiro barakac baa jira ayagoo intaasoo dhibaatahi ay jirto in golihii shacbiga ee ugu sarreeyay shacbigana matalayay inuu kulankiisa uusan qabsoomaynin in hadduu isu yimaado wasting time badanaa jira waxaan aaminsannahay walaalayaal inaan isku xisaabino si sax ah imise kulan ayaa baaqatay kulamada baaqdaysa imise xildhibaanaa meeshan soo xaadirtay oo u diyaarsaneed inay shaqo qabato ta labaad waan codsanaayo haddaan isu nimaado walaalayaal waqtiga inaan ka faa'iidaysano waxaan codsanaynaa in 8 saacadood la shaqeeyo in la arko baarlamaanka oo 9 isu yimiday oo 5 baxaya in la arko maxaa diiday waxaan maanta aan dib u dhigayno waxaan soo jeedinaa guddoonkan aan ka codsanayaa golaha sharafta aan ka codsanayaa doodbu inay socoto ilaa go'aan laga gaaro inaan xirno maanta xeerosaadka inaan go'aan ka qaadano qoob kastana in la dul istaago waqti maxaan u diidaynaa inaan bixino walaalayaal war dalkeenni waa dhibaataa ka jirta dagaal baa socda waxaan u baahannahay ummaddii aan matelaynay mustawihii aan maanta u soo dhaaranay inaan u taaganahan u baahannahay inuu baarlamaanku u muuqdo mid u taagan hadba marxaladda dalku maraayo ka tarjamaaya baahida ay qabaan dadka uu matalayo waxaan soo jeedinayaa kulamada baarlamaanka in wax laga bedelo hadday noqoto xilliga la imaanayo sida ku qoran heerosaadka hadda la akhriyey in xilligaas la yimaado sidoo kale in la dhammeeyo ajendayaasha maalintaas la galay